tay maslahiyadi kuwaasi oo lagu raray music balse hadda ma ahan kuwaasi wariye dhamaantii maxaan idin sidaa inkastoo horay loogu luuqayay balse hadda ma ahan sida waa heeso horay loo qaaday caashikiin ahaan ma joogin halkii lagu qaaday heesahan iyo qisooyinkii ay ku fadhiyeen waxa ay tahay laakiin ujeedka ayaa ah in aan dib idiin xusuusino lixdamaadkii kuwa oo qaaci lagu heesi jiray hadda aynu gudagalno barnaamijkeenna oo aan bilaabanno waxa aad naga sugeysaan oo aad maankiina ku haysaan waa tahay daawadayaal markanna daahfurka barnaamijka heesteen ku bilaabna caash xamdi waa mahadsan tahay waxaan ku bilaabaynaa hees la yiraahdo jaliil oo aan qaaday aniga aan leeyahay oo jaliil la yiraahdo ereyada waxaa iska leh abwaan salaad yare laxanka cabdulaahi yarow kabankana waa ujeedaa liibaan iyo maxaa la yiraahdaa yaxya macalin marka taasaan aan ku bilaabaynaa hay waa taa Hadiyanan jacayl qabin jalbiskiyo
مكوسي قرشي سنتا ما دام عاد بلاودي ان عاد كمان هذا صوبن نيت ادي يا دد وخي كدن بي واينو كبن كمان كان اه هلكا سانو بلان ادي واتا هيس كلا عاد نوغو خجينيس وحان نوغو خجينا هيس اي قادو فنانادين وين معلمتي امتحان كي اي قاداي رنتي ادنا وجعلها الهينا عافيه زينب حاج علي بحسن يوحا هور ودا قاداي احمد علي عقال ان ها هيس كن وحال يدا كفتن كين هاس كاسان ربا مركبل إن هدنا بقدال أو نقوم واتا هاي مركب دي بقى نقول لابن نداو ديال عن إذن كاقد حبحو عديك إي عاشكين كلمة
هري وح أقول له كي لما أنا أكل التهاي سين بحاجة علي بحسن يا أحمد على عجال بس هذا وح إذن كقول له كي نسى عشكين حاش علمي ولا هاي سهنة عينو سي عم بقاعدين أدعوا ذي مد بمد كلو أي كسي معناته هو هر الله قاعد هو يدو قد يدو أي قاعد صو أبوانين أوسمعين أو لا ده هاي عشكين صو سدا ما هديات واتهاي مر كان هاي سه كلا تاينو قاعد
dhageystayaasha maanka ay ku hayaan haddii aan ku weydiiyo dhageystayaasha hadda inala soo qabsaday ee t v-ga qaranka daawanayo waa su-aashaasna waxay tahay sababta caashikiin ku dhalisay inay qaaci ku haysto jawaabteeda. Waa dareemi kartaa fankeenna wuxuu noqday jaantaarada. Qof waliba wuxuu doono iska sameeyey, cid kontaroosho ma jirto, cid kala saarto ma jirto, cid maxaa la yidhaha qof walba wixii mudnaantiisa uu lahaa siisa ma jirto. Qof waliba waxay tiri waa heesi karaa, aan horan usoconaya, lacagta muusiga waa iska bixin karaa, horan usoconaya, qof cid soo celinaysa mal ama cid soo maarata hakinaysa xitaa ma jirto. Marka taas waxay samaynaysaa maadaama ay noqotay jaantaar rogan, waa in micnaha fanku muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu maaragta kala yahay in aan dhalinta hadda jirto aan u sheegno in ayna ahayn software cod laysugu geegeeyey muusig hal qof oo kun xaba oo maaragta dhexdiisa ka qurxiyey in layska daayo oo qof waliba haybadda ilaahay sii uu meel cad la soo istaago lagu kala baxo, dadkuna ay nagu daydaan waddadii annaga aan soo marnay inay qaadaan, sababtoo aniga waxaan kasoo bilaabay isagaan kasoo bilaabay. imtixaankana waxaa iga soo qaaday baxsan allah u naxariistay cabdi maxamed amiin, mustafa sheekh cilmi, cabdidhuuxiis, waa la badnaa. Marka dadkii waxaan aniga iga soo qaaday waa beridii la yaqiinay ayaa iga soo qaaday, abwaankayga qaaska daahir ee salaad cabdulla caadle waa la badan yahay, dad badana aniga maaragtay imtixaankayga soo qaaday iskama imaanin aniga, laakiin waxaan ku imiday waddo sax ah oo aan maaragtay fankana waa jeclahay. Marka kanu waa kii kala saarahi rasmigina kan waa fanaanka, qofka fanaanka u qalmiyo qofka u kala qalmiyo kana kala saaro. Marka fankeenna ma rabno inuu jaantaar ragu noqdo, fankeenna la jeclaa, fanaaniinteenna la jeclaa ee qiimaha lahaa inuu noqdo ayaan rabnaa. Marka jawaabtaadu waxay noqonaysaa in layaf loo hayso oo layska daayo balay baagan iyo maaragtay falaashada lala cararaayo kan aabu ah. Marka qof walooba kan ku daba faylaan dhihi lahaa aniga. Waa mahadsantaa. Waa tahay daawadayaal, iyadoo xilli galab ah gabal dhac aynu sii bilaawnay barnaamijkeena, haatanna uu haweenkiina la sii galay. Waa tahay caashikiin, heesta waqtiga iga kaaxaalay erayadeedii laxankadii iskale. Heesta waqtiga iga kaaxaalay erayadii laxanka waxaa iskale erayada abwaan, waxaa iskale abwaan la yidhahda abwaan af guriye, axmed saciid diiriye af guriye, laxankana waxaa le maxamed axmed qoomaal, kabanka iyana waad arkaysaa, iyo maxaa la yidhahdaa boongahana waa yaxye iyo liibaan. Si wanaagsan, codkana waa caashikiin. Hay, waa tahay heestaas markaas noogu xiji. Thank you.
waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, saxaafadda Soomaaliyeed, walaalahay, hooyaday, wiilkayga, odaygeyga, dhammaan inti magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay salaan kash iyo laab ka soo gooday ayaan hawada idiin soo mariyay. Cidina ma kala reebaya taaganta? Maya, lama kala saarsaarayo. Dhanka saxaafadana waa iga horeysa, malaha waxay siri hal iyo laba xataa markii aad hooyo iyo caruurtan salaamaya ee ku dhihay. Isku soo duub marka kulli waxaa waaye jamlowa. Waata aada kaaga mahadcelinaya cashkiin barnaamijka igala qayb gashay ee fanka iyo suugaanta warbaahinta qaranka. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaan ayaa kusoo afmeeraya, balse waxaa jirta heesaan idinkaga tagay. Hore waxaa ugu luuqaysay fanaanad aada u qaaliya, Xaliima Khaliif Magool. Waa xaliima Khaliif Magool ayaa idinkaga tagaya inta aynu ku gulmayno toddobaadka dambe iyo barnaamij kaleta ee fanka iyo suugaanta nabadgelyo. Heestaasna ayaan idinku macsalaameynaya.
وقيب الدنيا.